wasaaradda beeraha Somaliland oo ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaaga masuuliyiin ka socotay hay'adaha Care Oxfam iyo madax kale oo ka socotay wasaaradda beeraha heer qaran ayaa soo kormeeray mashaariic laga hirgeliyay deegaanka dayaxa mashaariicdaas oo lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha ee deegaankaasi kaasoo lana rabo in looga faa'iideeyo dadka beeraleyda ah ee deegaankaasi ku nool ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha Somaliland ee gobolka Sanaaga Axmed Bilaal agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda beeraha Ibraahin Cumar iyo Saleebaan Tukaale Nuur oo ku hadlayay afka hay'adda Care isla markaana halkaasi ka sheegay mashaariicda ay ka fuliyeen deegaanka dayaxa anagu shaqadan maanta u soconaa weeye shaqo hay'adaha madaxa bannaan iyo wasaaraddu aan wada shaqaynta leenahay ayaan u soconay een mashaariic hore oo laga fuliyay dayaxa inaanu bal إسلاقنا تيم حقوليستي حقوليسن الحمد لله رب العالمين لما وصاقنا ويوذا قوليستين رنتي ضيحة وميرها وحصصار كوجو بدن حاجة قبلك وجو حصصار كبدن ديجان مده وجو حصصار كبدن بكم التعي مركا رنتي هرت السعودية كي كنت أسوها dayaxa waan ku soo noqnoqnay oo de wax badan baan ka qabanay daan nahay wasaaradda iyo hay'adaha baan naga socona haday tahay wacyigelin iyo haday tahay tababaro iyo haday tahay wax weeye xagga wax soo saarka laftigiisa oo de waxyaabihii casriga maxaan ku laga hirgeliyay habka casriga ee wax beerashada ama wax soo saarka ee umka adduunka u guuray marka dayaxa waa meelaha waxa weeyaan aan ku faano way kamid tahay fariin halkan wacyi gelinna ayaan ku soo koobaya hadalkayga Somaliland maanta xagga wax soo saarka ayay u jahaysatay tartan baa lagu jiraa hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay waxa weeyaan xagga wax soo saarka maanta dalka gudihiisana waa lagu tartamayaa oo gobol baa loo tartamayaa adduunkana waynu la tartamaynaayo de maanta nin waliba wuxuu beertay ayuunbuu waxa weeyaan kayd u ah kan waxaan leeyahay wax soo saarka ha la kordhiyo nin waxa weeyaan qof walba beerta nin kastoo biyo leh biyo haysta oo beer haysta wax soo saaraan leh aad iyo aad buu mahadsantihiin anagu waxa kaliye maanta halkan farxad noo ah wasaaradda beeraha iyo hay'adihii wada shaqaynta ay lahaayeen Oxfam iyo Care ba halkan ay wada joogan Care shalay meelo kale soo mareen midhishi iyo meelo kale soo mareen anaka Oxfam anoo maanta facilitator u ah hawshan calafka xoolaha iyo waxa ka wakiila dhulkii aan wax ka beeray baan iyaa soo aragnay greenhouse yo iyagana aan tegi doonaba ayaa jira shaqo wanaagsan oo horay hanan u qabsoomin oo imika aan leenahay had lugaha isku dugataan oo hay'adihii qaranka u shaqeynayay hay'adda wasaaradda beeraha la shaqeynayay oo wada socda si hawlahoodana ay u mideeyaan iyo hadii ilaahay raawo halkan ka dhalan doonta marka Sanaag wax badan baa ayaa wax soo saarkeedu uu ku wanaagsan yahay galeyda iyo khudaartaba baradhadii hore lagu yaqaanay waxa ku soo beeray baradha macaano waa ugu yaraan 2 kilo 3 kilo iyo noqonaysa halkan aniga laga soo saaray marka meeshan waa meel wax soo saar hadal iyo maxaa u baahnaa waxay u baahan tahay in deegaanka la ilaashado oo ciida iyo biyaha qulqulaya la qabto wax soo saarkana lagu dhiirado oo tii calafkii xoolaha iyo tii dadku ay quudanayeenba labadaba la soo saaro dadkuna ay isku tashadaan hay'adda Care International horta guud ahaan waxay qabataa hawlo badan oo ballaaran gobolka laakiin waxaan hadalkayga ku koobayaa mashruucan beeraha oo guud ahaan gobolka ay si toosan uga qabato 12 beerood oo beerbiyooda ay si toos u maalgeliso kuwaas kuwa kaloo si dadban ay u maalgelisaana ay jiraan oo mararka qaar koodna toos buu maalgeliso oo noqonaya maxaan ku dhahday 730 740 beerood oo qaar kood beeraleydaasi ay dad aan beer lahayn dhulkooda siiyeen oo marka saddex qoys oo kala beer kasta ay siisay ay ka faa'iideysanayaan oo isku noqonaya 140 beerood baa marka ay toos ugu jirta dayaxa waxa ka mid tahay marka deegaanada sida tooska ah inuu la shaqeyno oo ah hanaanka wax beerista cusub ee modernka ah dadkan la barayay waa nidaam guud ahaan bulshada inay hogaamiso ay tahay laakiin la siinayo tilmaan ah inay ka guuraan nidaamkan waraabka beeraha oo ay guuraan noocan la marxinayo kaydinayo biyaha ee la isticmaalayo tuumbooyinka yaryar ee afka qalad loo yaqaano drip irrigationka deegaankan maanta aan joogno marka Care waxay wax ka qabanaysay 12 beerood oo 5 ka mid ay maxaan ku raday isticmaalayaan nidaamkan drip irrigationka loo yaqaano ama maxaan ku raday qulaaminta biyaha tuumbooyin yaryar oo meel yar oo laga daloolinayo ka muusay biyaha oo ku xidhan laga soo qaaday biyaha oo tangi weyn la siiyo gravity ay ku cabayaan iyo 12 beerood oo iyakuna sidii caadiga ahayd traditionalka oo isticmaalaya canal 500 mitir oo la dayax tiray meelaha qaar koodna in cusub lagu daray iyakuna biyaha gaarsiinaya intaas markaa halkan ay sida physicalka ay wax uga qabanaysay inta waxa weheliyo kale markaa maxaan ku raday tababaro sidan imika ay ka muuqato aanu iska kaashanaynay hay'adda Oxfam oo iyadna qayb ka ah maxaan ku raday dhinaca kobcinta aqoonta iyo calafka beeraha iyo greenhouses bay halkan sameeyaan halkan anagu aan ka sameeynay maxaan ku raday 12 beerood oo ah kanaalkaasi waraabinaya 5 beerood oo ah drip irrigationka guud ahaan bulshada iskuulka iyo hay'adda iyaduna aynu ka wada shaqeynaa meesha iyo wasaaradda oo hogaaminaysay dib u eegida waxa la qabtay ee mashruucani qabtay iyo mashaariicda guud ahaan ba qabteen bulshaduna aad bay uga qayb qaadatay waxaan filayaa in maxaan ku raday ay ka muuqatay wixii meesha la geliyay wax u muuqda inay ka soo saareen ugu dambeyntina waxa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka iskuulka boodhanka ah ee dayaxa qaar ka mid ah waayeelka deegaanka oo aad ugu mahad celiyay wasaaradda beeraha Somaliland ee heer qaran iyo heer gobol iyo hay'adaha Care iyo Oxfam mashaariicda ay ka hirgeliyeen deegaanka dayaxa ugu horeyn halkan aynu joognaa waa dugsiga hoyga ah dayaxa boarding secondary school waxaynu halkan ku soo dhaweynaynaa hay'adda Care International iyo Oxfam iyo sidoo kale wasaaradda beeraha waxaan leenahay ugu horeyn waxaad ku soo dhawaataan dugsigii dayaxa boarding secondary school halkan waxaanu diyaar ugu nahay inaanu hogaaminno wixii kasta oo beeraha la xiriira oo deegaanka laga qabanayo insha Allah ta'ala si aqoonaysan oo waxbarashadii iyo habkii beeraha casriga ah ku salaysan ayaanu diyaar ugu nahay Care wax badan bayna la shaqaysay in badan bayna waxna la shaqaysay seminaaray noo qabatay gacmada wax nooga shaqeeyeen seminaar badan bay noo qabteen Oxfam sidaas oo kale in badan bayna la shaqaynaysa hay'adaha waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale waxaan leeyahay markaa dee waa in wax qabadkii waliba noo sii kordhiyo waayo bini'aadan baynu nahay bini'aadanka dee baahidu kama dhamaato waxqabadka dadka wax lagu diisanaya dee ma dhamaado haddii ay tahay dhinaca iskuulka iyo haddii ay tahay xagga dhinaca beerahaba hay'adaha waxaan leenahay haddii ay Care tahay iyo haddii ay Oxfam tahay wuxuu yidhi hawlka madaali weli waa hogad iyo kolley dee hawshu waa iska badan tahay oo wax baahiduna waa iska badan tahay wixii hore aan noo qabatayna waanu idinka mahad celinaynaa haddana waxaanu idin leenahay dee hawlka madaali weli waa hogad hawshu dee way badan tahay oo haddii ay kilnaa la tahay haddii ay qalab beereed tahay haddii ay greenhouse tahay haddii ay dhul xidhis tahay haddii ay tahay haddii laba kuun ay araguur tahay haddii ay saaqada la sameeyay kanaal la sameeyay tahay hawlka madaali wali waa hogada wali hawsh waa qabay halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa hay'adda Oxfam iyo hay'adda Care iyo madaxda wasaaradda oo heer gobol iyo heer qaran bale waxaanu leenahay soo dhawaada waa mahadsan yihiin labadan hay'adood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waanu soo dhaweynaynaa Oxfam wax badan hadda mala 5 sano iyo dheeraad Oxfam si fiican bay noola shaqeynaysaa wax badan oo muuqda bay iyo wasaaraddu bayna tareen ويكون مهتسين كيرنا والله مد ده إلهي بهرت باهيدا بيا إن أو بنادم كم بدير قب عليه إن لكن وحنولنا هاي يوسارد يمد ولا بق حنوسو كرديان وحاي نسيا نوان وجمع هالنقينا وحكى لنا ده وحنولنا هاي ده حنوسو كرديان أو ده وحدة حاجة بيرة هذا وقت هاي إن دول دادت كلا جحريو إن ده بنادم بدير قو وح بدن بعناك قبيعة وح بدن بعنو بهنا وحنو بهنا إن النوسو كرديان kormeerkaasi kadib waxay mas'uuliyiintani soo booqdeen suuqa xaraashka iyo goobaha kale ee lagu iibiyo khudaarta iyo dalaga kale ee ka soo baxa gobolka taasoo bulshadana u noqonaysa dhiirigelin waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliland Arigaw